وزيرك وزارة أمني وقذها دولة قوليتك جبلان سرايكاس يوسف حسين عثمان دومان تليها قيبتا فرتني ستحاد تليها عيدن قدراويستا يا سراكيل كلا أيامانتي وحي أي قارين بوندادة فروة مو مالميه قدام بي أي دولة قوليتك جبلان أي كوداي دي اعتير بوندوين كي يهجا جنتا وضادة لاميقا أي اسكوحيدا ديغانا دبولة قدود إي يونتوي وزيرك وزارة أمني وقذها دولة قوليتك جبلان سرايكاس يوسف حسين عثمان دومان أيات المامي مهمة أي بوندوين كان ulayhiin isku socodka bulshada isagoona amaanay ciidanka xogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubaland kaalinta ay ka qaateen dhisidda buundooyinka annagu waxaan marnay phase koobaad oo dhismaha buundooyinka waxaan maanta tagnay phase labaad waxaan noo dhimo phase saddexaad oo ah buundada ay khawaarijtu burburiyeen oo maxaan ku raahdaa ay gooyeen oo kuwaas oo mar walba la dirirahayo nolosha dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka ee insha Allah ayadana waan dhisi doonaa phase saddexaad weeyo ee yoolkeenna waxa weeyo ayadoo u xilsaaran yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aan ku noqono fariisinki ee muxuu ahaa Barson Gooni qodobka inta weeyo qodobka labaad waxaan si gaar ah isu guudba ugu mahadcelinayaa ee madaxweyne ku xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland golaha wasiirada oo ka qayb qaatay iskana xilsaaray barnaamijkan maanta in ay gaadiidkuna maraan dadka Soomaaliyeedna ay soo maraan beerihii lagu abuurto lagu tabcado yaanyadii magaalada lagu keeno muxuu cambihii lagu keeno maxaan ku jiraa baabayga lagu keeno qudaartii magaaladu ay gasho maxaa yeelay haddii arintaas aysan dhici lahayn ma mari karin baabuur dadkuna meel xataa ay soo maraan lug ay ku soo maraan xataa lama haweysanayn waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa oo kale ciidamada qalabka sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka intaba oo haddii aysan jirin arrintaas ayna suuro gasheen waxaa la isku waday dhismaha iyo xabadda labadaba marka arrintaas waan sii wadi doonaa insha Allahu waana lagu guuleysanayaa shacabiga Soomaaliyeedna inta aan noolnahay wixii waxtarkiisa ah waan ka shaqaynaynaa aad iyo aad baad u mahadsanahay Shirwa Umar warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo.